magaalada way ballaarantahay saaxan dadka dhinaca kara kara allah badan meesha fadhidaba waa ku xamirnaa tan waa baa firsanaa u kaaday saaxan allah waa firsanaya qaab noocee war ugu bilaabaa marka taleefono isku boojeynaa fiiri adiga aadi maa saaxan kada horta lacagaa usoo bixinaayo kada lacagaa soo bixinaa lacagaa kor dheer ka tusaano yaa they say money can talk lacagaa hadlaysay dee laakiin u kada horta waa arkaynaa maanta yam yam le yurubka yaad ismoodda yam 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 yaa waxay soo wadaaduna waxay soo wadaa u kada okay ilaa naagtu waa biska kay bareejeynaysaa ka bax u bedel lacagta u bedel lacagta u bedel u bedel hadba la hadlin noota lacag lay ku shukaas maanta ka bax akanaan fiiriye ay soo fiirisa mujida waa arkaynaa haddana bal yaa walaahi billaahi yaa lasma gaada maalla lasma gaada waa la isku darayo miya intaan haddii la isku daro lacagta hayso waa camal maya haye wallaahi bilaa caadi maa tan waa ka qaybiya maanta ilaaha dartan lama hadlin moogtaa iyada horta waxaaga ka xarayso bal waxaa ka xarayso action kalaa la raadinayaa ka xarayso baashaada ma fahanta yarta ma lagu haayaa yaray ma lagu haayaa adig ma lagu haayaa jacaylka ma ku haayaa iPhone ma haysato iPhone ma haysaa iPhone ma haysaa iPhone ma haysaa kabax kabax okay waa waxaan takaatada xagee laga soo tuurtan maskaxda ay xanuunaysaba marka caadimaha u bedel haddana Mr. Black Phone yeah waa haray wallahi waa iska tagaa tag allah allah oo dhalinyarada way baheedhee balaayada ku dhacday lacagtii doonaysaa ku cunaa talo kariyaa siiya allah baaskeel baabaa feeda talla iyaalkii horaan ahoy makaan biti ku korayaa ka bax dheega ka raax aan horte itaba orood oo ilmee taraatay aawaday umada il xabiib gaari gaaride maxaa yashib la galaya war cagaf iyo fuusi cagaf cagaf feerle maxaa ku dhacay baashaa shit way qasatay baasrofi la qasat maxaa laga raa kala leysa shifa tee xataa ina mar waaye mash ka soo arar maxaad ka dawanin ina mari raa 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 mari ma daado xagaay fuusheen ana xil amar maaha waxaad tan wiiga naga wala cagta ku sidoono bulayna wala calaamada warista waa tamaati gaayn alaga meel dadkaana check power ku jira hadaf doonay wariyana baye soo hanu bnaaciin shilab xagga nagaga qalqalnaysaan waxaan dhoonay waxaan wadana matiba moosan awgaa makaan u galo ay duusho daala erleen ba xishota markaas ilaahay waa rakaabka badan ku saarno no joke markaas aanana waxa ma yeelan ka xanfaraa markiiba oo aan dana ka xanfaraa mar labaad dhoorrey u xumi hadoo iska caaysa idinku kala wana qalacad hawadeen kula qaadanna waa kule saarnada haday yaab weydan maanta waxbay weydiin dhoorrey ashaa ma la wad diyaarad sotolo ku soo noqotay xadna macaanayn arkaa ku qaaday oo hawada ku marnay meena dhulka ku socol ruuxaan ay dhowra ak gaabna maxaa alla ma tuwa wada load wada arkab beel ka xidha wadaaya aw niman ciib qurux badan ah wariye gaabane meesha dul marna buru aamsa wargeysto waxba ka ilaayeg aan naga tag oradaad ugu seega nagu sawir celi ariga gaabane maxaad ninka u tuulaysaa managa nama jalaysa markaa waa yihi imika booliska naqabsanaya booliska hawadaa naqabsanaya iyo taraafikadii allah yaari qabtay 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 waaniga dhacay waaniga dhacay waaniga dhacay waaniga anaga aamsa booliska ku qabsan maayo qulacayo anigana horo soco yanaad igana kaa tuurna wii dakab hortala waxay dhaafay maniga iskaygiiba yeelko wariye gaabane balaayaad tahay ka warsoodka ninkii tuuray سوكم اتشعل حبيبي
لك هيا بكره صنوات وحبيبي هاردون كشا قلبك اه اسي حبيبي هاي كترى الكوشات. Hee hee.